salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu waxaan oo wanaagsan daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa hanmaal media fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii sheer garaydaan haddaba galabta waxaa halkan aad aragtaan inuu noo fadhiyo abwaangaraad nuur xuseen oo aad uga barateen inuu si tiro iyo tiro koob la'aana noola wadaago gabayadiisa qiimaha badan galabta wuxuu nala wadaagi doonaa gabay magaciisa uu noogu sheegay asal raac oo ugu talagalay gabdhaha soomaaliyeed haddaba intii aadan ninka la yidhaaho guursan ka hor ninka aad guursanaydo ciyaalkaaga aabbahood in aad la socoto reerka uu yahay dhalashadiisu waxa ay ka samaysan tahay sooyaalkiisu waa inaad la socotaa oo aadan isaga degdegin si aysan u dhicin geedkii orod lagu koro ayaa orod looga degaa haddaba abwaangaraad nuur xuseen ku soo dhow hanmaal media iyo gabagii asal raac aad ugu magac dartay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa galabta waxaan mari doonaa haddii allaha awoodda leh u ogolaado gabay la yidhaahdo asal raac oo ah fariin aan u dirayo hablaha soomaaliyeed kaasoo aan kala dardaarmayo guurka iyo qiimaha uu leeyahay gabagan waxaan uga hadli doonaa meesha ay u guurayso gabadhu iyo ninka ay guursanayso iyo waxa uu yahay marka ku soo dhowaada daawasho habboon erey iga dardaarana ayaan ku ifinayaaye inaan yahay adduunyada rag waa loo abtiriyaaye anfac ma laha guurkaan lahayn abiyo taariikhe ilmahaaga aabbiyo haddaad ehel u doorayso ayaha jacaylkaaga iyo guriga aas-aaska midkaad ka ag dhowaanayso iyo odayga kuu qaasa ababshaha naftaadiyo xubbiga udub dhexaadkiisa isku aaminkaad leedaheed aqal la jiifayso ardaygiisa kii aad geli how indhala'aane inta aad awood leedahaa la iska eegaaye is-ilaalis waa lumay haddaad aad u jilicdaaye asal raac ha jiro nolosha waa laga ilduufaaye asal raac ha jiro nolosha waa laga ilduufaaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu